midowga musharaxiinta aragtida cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu xilligan marayo. Kulankan uu muddo u socday ayaa ugu dambeyn waxa ay ka soo saareen war saxaafadeed lagu bogaadiyay madaxda maamulada dalka, fariinna loogu diray madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana warbaahinta la wadaagtay Fuusiye Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Kow, annagoo heshiiskii doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho soo dhaweynayna, waxaanu rajaynaynaa kuna adkaynaynaa mas-uuliyiinta qaranka inay adkeeyaan fulinta heshiiskaas, kuna soo dhammaystiraan doorashada waqtigeedii loo asteeyey. Laba, waxaanu ku boorinaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka inay dhowraan xasiloonida iyo amniga dalka, isla markaana khilaafkooda uusan dhaafin meesha hadda uu marayo inta doorashadu ay dhammaanayso. Saddex, waxaanu kula talinaynaa dowlad goboleedyada iyo dhammaan cidday khusayso in kuraastii la boobay lagu noqdo si cadaalad loo siman yahay ay muwaadiniintu u helaan oo aan qofna xaqiisa la duudsiin. Afar, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaa la gudboon inay dowladnimadooda, xuquuqdooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan oo aanay noqon daawadayaal ee ay xuquuqdooda nabadgelyo iyo tan noloshoodaba ay difaacdaan. Shan, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 75% hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shacabba, waa inaad la xisaabtan la timaadaan. Waa inaad codkiinna iyo ficil ku muujisaan in dalkan aad nisbadda u badan tihiin, sidaa awgeedna aydaan ogolaan in dastuurka iyo hannaanka dowladnimo la mijaxaabiyo. Ciidamada qalabka sida ee qaranku waa astaan qaran, waa inay ilaaliyaan sharciga iyo waajibaadka dastuuriga ah ee saaran. Waa inay haybaddii qarannimo ee waajibka ku ahayd dhowraan, kana fogaadaan kumilanka siyaasadda. Ugu dambeyntii, waxaanu beesha caalamka ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah, dulqaadka iyo dadaalada kala duwan. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan in dhaqaalaha ay cashuur bixiyayaashoodu bixiyaan aan xasiloonida dalkan iyo horumarkiisa lagu carqaladay. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.